Ciidanka xooga dalka ayaa howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bay, waxa ay kula wareegeen deegaano kale ah Bayale, Aliyow, Dooyow, Xaawo, Dhaysle, Boorame, Karanoy iyo Daawudow oo dhammaantood hoostaga deegaanka Daynunay. Waxaana howlgalkan iska kaashaday ciidanka xooga iyo dadka deegaanka, iyaga oo sheegay inay sii wadi doonaan, isla markaana aysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidamada inta ay howlgalka ku jireen. Saraakiisha horkacaysay howlgalkan ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa mid looga hortagayay dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaarkood soo food saara shacabka. Ilaha u dhaysila, Aliyow Dooyow, Baanyala, Gofgood Shabeellow, intaas dhowaan hamareen. Lamiga salliin sheegay dunyada waa inaha aflay kaaysdan murhoogan. Hamiga igeenay durkan ku baneena iyo on ayaa ku gohanta. Tan lamaad may sheegana kali badan sheegay limankaas. Lamiga islaana uu shaqo ku amalay. Diyaar garow si hadda ka jirtan iyo hamiin dhaxga iyo geeyridilka dareerow waa waajib isin san saaranayo oo looma cadawga may weeli bulshadeen oo masaakin ee oo abaarhayta yalla on qabateen la saarahay la dhibaateeyahay la duuleysdahay beerooyin ma wurdaasan beesheena leley la xaqaxayahay garab walaal isku guul oo u diin ha ka tagay kurtu isku lu bilaawno wal barbar ray kishiba ma fadhi laakin geey bilankoona gooriye naasiyalki jiri di horanadan reer ay inta korna ki sheegay han managa kor naasiyalki jiri hebele wala ki jiri hebele asoo li ki jiri nagwal wal ki jiri wuladana la hanay fari asu waladiin ee ay dhaliyo markum wali fadaana inii aragday hantiyada isla korada lamba madana laakiin oo yoo xaa lamba madana shabaab islaamnimu sheegay la masajid wal kidil islaamnimu soorta lan ki sheego u sheegay lambada wal ka sawajar la masajid u soor ka jarta gidaale la dhawi la dilay ya islaagan in leeg islaagnimu sheegadaan islaagnimas beemu dadka la kagaladaay dadka la obsigiliyay dadka la gooriyay lag lag aamane la gooriyay iyo qaragni walaayo marka la feeri ilaahay naxmiis reebadi walaayo hadda walaas la kay Soomaali aragdi walaan kay walaayo isku fujeenan deegaanada gobolka Bay ayaa maalmihii dambe ka socday howlgalladan lagu xaqiijinayay amniga gobolka Bay iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya Abshakuur Ibrahim Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacag kaagama baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.